madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane cali daahir ciid oo si gaar ah u qaabilsan la socodka doorashooyinka galmudug ka dhacaya ayaa maanta kormeeray xarunta guddiga doorashooyinka, hoolka doorashada iyo xarunta amniga doorashada. madaxweyne ku xigeenka oo kormeerkan ay ku weheliyeen guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka heer galmudug iyo heer federaal iyo saraakiisha amniga ayaa guddiga ku ammaanay shaqada socota. waxa uu sidoo kale faray guddiyada doorashooyinka in lasoo dhoweeyo musharixiinta kala duwan islamarkaana loo qabto adeeg isku mid ah. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey isdiiwaangelinta musharixiinta waqtigeeda oo shalay uu ku ekaa balse lagu daray maanta ilaa iyo caawa oo guddigu u shaqaynayo musharixiinta cusub. cali daahir ciid madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa ugu dambeyn sheegay in doorashada iyo arrimaheeda looga dambeyn doono guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer galmudug maamulkuna uu kala shaqayn doono amniga oo keliya. taliyaha qeybta booliska ee ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, guddoomiyaha doorashooyinka SID iyo guddoomiyaha FID iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaa fadhida, waa uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh aad igu soo dhoweyseen xarunta amniga doorashada. sidoo kale maanta waxaan kormeernay xarunta guddiga doorashada iyo hoolkaba. waxaan halkaa kasoo arkay diyaargarow aada u fiican iyo shaqo fiican oo halkaa ka socota. waa idinkugu hambalyeynayaa shaqada qiimaha leh aad haysaan. waxaan mar labaad idinkugu celinayaa in musharixiinta loo cadaalad falo, shaqo fiican loo qabto. hadda tiimkan halkan ku arkay shaqo fiican baa loo qabtay, ammaan badanna way soo jeediyeen xaqiiqdii, sidaas in dadkii loo wado loo soo dhoweeyo. waxaan kaloo bogaadinayaa maalinta dheeriga ah ee aad ugu darteen musharixiintii, maadaama ay jiraan musharixiin aan soo gaarin oo in waqti dheeri aad ugu darteen. waxaan rajeynayaa labada kursi ugu horreysay berri in la dooran doono amniga goobtan doorashada. waxaan guud ahaan ku wareejinay ama amniga inji waxaan ku wareejinay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha qeybta booliska. marka waxaan rajeynaynaa insha allah berrina inay si fiican wax noogu dhacaan, kuraasa dambe ku xigtana iyagana sidoo kale inay si sharaf leh noogu dhammaadaan. marka waa mahadsantihiin. Cabdullahi Warsumrablo, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.